wadayaasha ku shaqeystay gaadiidka mootaba jaarta ee magaalada muqdisho ka shaqeeya ayaa saaka dabad baxyo ka dhigay isku iska hal wadaag ee magaalada muqdisho halkaas oo saaka askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya uu ku dilay wiil ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysta mootaba jaarta dadkan oo aad u caraysan ayaa dhigaya dabad baxyo rabshado wata waxayna qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada muqdisho ay ku gubayaan taayiro qaar ka mid ah dabad baxyaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin dilalka loo geysanayo dadka aan waxba galabsan ee muruqmaalka ah waxayna codsanayaan in cadaaladda la horkeeno askarigi geystay dilkaasi waxaa leenahay maadaama uu tuulay aan ogas mootooday waa xaraash waa beecay tahay meel aadna ma laha yaa wadanka meel aad geyna ma laha qofku waa soo wadna isgoos bakaraha geyna waxaan allahna kala wareegna waa ku qadnaa xaqab kale xaqi qaado ma ka bixi karno saakay shalay darad waxaan laga maraa tadwaqful aan laga maraa oo dad ah ma ka bixi karno maadaama aan mootooleynahana shaqada aniga abuuranay dawladdu ma abuuranin yaa waagii hore waa shaqay jiray 4 sano koor maantana shaqo la'aan lagu dhacay dawladda meesha shaqo abuur lagu sameeyay ilihi yar yaray ragii walaalaheen naga yaray mootooyinka wata maanta wadada mar laayeen mid la dilo mid la xiro mid la ciqaaba laga dhigay marka waxa ka codsanaynaa inuu maamulka si degdeg ah gobolka Banaadir loogu sameeyo dawlad goboleed si degdeg ah wax looga qabto wadanka hadaan laga qaban dadweynaha ay wasbaran doonaan iyo dawladda barasho maamulka wadooyinka ku dhalaayo waxa amniga kama jiro saas 42 saac askar oo dibshilin aan lahayn sharci lahayn sida geelayda sida geelnin raaca la keenay ayaa qariyo loo dhiibay dadkii sida culimada xamiladaha tamay qeenan askartaas dawladda ka bedesh iyada ka masuul iyada libiska soo gelis iyada qari ugu dhiibtay waxaas waa inay qaadataa mas-uuliyadeed dhinaca kale cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa ka hadlay dhacdada saaka askariga ka tirsan booliska soomaaliya uu dilka ugu geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysta mootaba jaarta gudoomiyaha ayaa sheegay inuu cabaaraynayo dilka loo geystay darawalka bajaajta iyo shaqsigii la saarnaa wuxuuna xusay in lagu raad jiro askarigii dilkaasi geystay labada marxuunna u tacsiyeyno falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno taliya booliisku waa cadeeyey sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliya wuxuu hanay waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waa waxa la rabo dhalinyaro magaalada magaaladiinni waay dalkan dalkiinni waay dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqayno sidii aan sharafkii karaamada iyo caasimadeen usoo wada ceshan lahayd waxaan idin karbanaa marka haddana caasimadan iyo dalkan yaa iska leh dadka farakutiriskooda kusoo dhuumanaya ee taayir gubayo ee ka dhigaya magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto dawladdiina la xisaabtantaan annagana diyaara idiinna laakiin in wixii amniga oo darada ka qayb qaadanaya dadka idin kusoo dhex dhuumanaya taayiro gubayo oo dhagxaha ku tuuraayo ganacsigii ummadda soomaaliyeed dhagxaha ku tuuraayo aan meel ugu soo wada jeesano taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno qoyskaas aan u damqanno aan u ducayno aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qaban cabdisamed jaamic axmed cabdisamed giire ariel tv